munaasabada lagu calay masaarayo suldaan cusub ayaa maanta waxay ka dhacday deegaanka jirjir ee duleedka magaalada Buurame wariyaha nooga soo waramay gobolka Awdal Jaamac Xuseen Jaamac Dudeh ayaa warbixintaas nooga soo diray magaalada Buurame halkan waa deegaanka jirjir oo dhanka galbeed ka xigta magaalada Buurame waana madasha loo asteeyay in lagu calay masaaro suldaan axmed ciid suldaan sheekh muuse jaamac godaad madasha lagu calay masaaro iyo suldaan axmed ciid suldaan sheekh muuse jaamac ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen dadweyne tiro badan isla markaana iskaga kala yimid wadamada Soomaaliland Jabuuti Soomaaliya iyo Itoobiya iyadoo madashana ay ka maqnayn gebi ahaanba hoggaanka dhaqanka ee gobollada kala duwan ee Soomaaliland maamulada gobollada Togdheer iyo Awdal mas-uuliyiinta ugu sarreeya saddexda xisbi qaran ee dalka iyo xubno ka socday golaha wasiirada Soomaaliland haddana kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan gandaha beesha uu ka soo jeedo suldaanku waxayna sheegeen doorashada iyo caleemasaarkan caleemasaarnay suldaan axmed suldaan sheekh muuse jaamac goodaad allah barakeeyo laga bilaabo maanta suldaan axmed ciid suldaan sheekh muuse jaamac goodaad waa suldaankii beelweynta xeeb jira waa suldaan reer awdal ah waa suldaan soomaaliland ah naga bilaabo maanta taytalkiisu waa nooca waad naga gudoomaysid reer soomaaliland hadalka iyaguna waxa iskaga kala dambeeyey hoggaanka dhaqanka ee gobollada kala duwan ee soomaaliland sheekhu beledka gobolka awdal iyo weliba imaamka guud ee gobolka dhowow suldaan axmed ciid suldaan sheekh muuse goodaad madashan adigaa lagu sameeyey maanta adaa lagugu caleemasaarayaa aday intari ku ciyaaraysa ciid sheekh muuse jaamac goodaad oo caleemasaarkiisii aan lagu qabtay magaalada la yidhaahdo jirjir oo ka tirsan degmada qurujeed aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii ka soo qaybgalka aan u soo dhaweyso waxaad ka faa'iidaysanaysaa diintaad ka faa'iidaysanaysaa dastuurka ka faa'iidaysanaysaa waxaan kaloon kugula dardaarmayaa inaad boqor caadil aan noqotaan kugu dardaan dardaaran caama culimadana iyo salaadiintu labadooduba waa lala dardaarmaa oo waxay waa inay nitoosan noqdaan waaba waxa aabbali raxmatullaahi tacaala caleyh jigjiga isagoo mudaraska oo sheekhul islaamka jigjiga kolkaasi ah waxaan leeahay sidii sheekh cabdillaahi iyo raggii yaqaana hay yidhaahdeen uun baan ana leeahay sheekh muuse waxaan ahay saaxiibnimo kii saddexaad kolka sheekh cabdillaahi oo lasoo qaado ama kii labaad baan ahay allah inaga farxiyo aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa duqa degmada Buurame bara saabka gobolka Togdheer bara saabka gobolka Awdal wasiirada wasaaradaha boosaha iyo isgaarsiinta wasiir ku-xigeenka ciyaaraha wasiir ku-xigeenka ganacsiga guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda wasiirkii hore ee xidhiidhka golayaasha Soomaaliland oo iyaguna dhankooga hadalka qaatay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa ahaantii sharaf bay noo tahay aniga oo ah duqii degmada Buurame inaan ka soo qayb galo xafladda beesha walaalahaya ee xeeb jire ay ku soo ku caleemasaartay suldaan axmed ciid suldaan sheekh muuse jaamac goodaad waayo waxaanu ku soo koobaynaa qiimaha iyo qaayadda ee xafladani leedahay in halkan la iska aflagaadeeyo kuma gunaanadeynu waxaana leeyahay saaxiibadayda jooga maanta noo ah bara saabkii in inankiisi la magacaabana oo la boqorana maanta aad bay farxad iyo sharaf igu tahay taa intaasaan sheegayaa taariikhdii dhallinyaronimadii tii daadan taasaan ku sheegayaa ahlu sharaf nin degan akhyaara aanu filayno ilaahay xilkii aad ummadda u soo hayseen inuu si leeg noogu hayo markaan nagu isqabanno inuu noqo suldaanna kala saara oo da'yar inaad idinkoo jooga noo sii tababartaan oo saldanada iyo dhaqanka iyo madax dhaqameedka aad noo sii bartaan wax weyn bay noo tahay laakiin waxaan kuu sheegayaa suldaan axmed dee jidkii uu kaa horreeyay aabbahaa tilmaantaa la tilmaamo dhani hawshay kugu adkaynasaaye ilaahay kuu fududeeyo ilaahay baa awoodda lehe makhluuqa kuu sakhiro suldaan qiimo labu ahaa ilaahay waxaan ka rajaynaa inaad adiguna sidiisi oo kale noqoto ayaan ilaahay kaaga rajaynayaa waxaad nasiib dheer tahay salaadiinta kale oo dhan waxaad nasiib dheer tahay waxa kaa horreeyey oo beeshaad ka soo jeeda suldaan guudu ah nin dhallinyaro ahoo maalintii aanu dooranaynay 12 sano ka hor gadhkiisu ugu madoobaa laakiin maanta uu cadyahay waa suldaan cabdiraxmaan jaamac dhowel in meel kasta la isiiyimi
تتكايبوطن نادي ادبان وسلامية وحمشي على هاي انا لبا هيمورد عايدين شغل ومن اكسنا بدو حوية وشالي توا مغاشين ولدي خاتمو ومولي بسلام دوغت سيدة سلطانكا وادو يقانو بروفيسور علي خليفة وادو يقانو شيخ موسى هذه انا واحد كورة الليلة يهو ابها مغاشبورها أنا أقول لك سبحان الله تني أن المقرن وأن ابن هاي وأن كبو رئيسنا وأن كبوني إلى هاي هكوس يقولي مروحة مش كتير يوراجع يشرف تعالى تني إن هكوس يد العدم وياه تقول أبو سهل نقول سلطان عبد الرحمن شا مع دول أو جب جبدي ما ذا شاسكوا عليه مساري سلطان أحمد عيد سلطان شيخ موسى شا مع جوداد أي سجنا وحو يستل تاجي وانين سوغو دليرا لسو جيري سلطانكا وانين لاس عارود لا تگاي وانين برعل لا تگاي وانين دول بودا سو مارسو دليرا لكن انتو قربا كا جوغي انتو كا مقنانا قولدا دقانكي هلكان فديداي انت مقن ايرو سوماليان انيغو كوان كاهي ايا او هيسا البامينا دونتا سلطان احمد عيد سلطان شيخ موسى شامعو على مسارك كذب اسغونا مدشا سيكارني ايا وحا او كما هاد عليي اناق هورتا ماركو هورو وا مهدنقيا وحناد او مهدنقيا انت كسو قيب غشاي او هوريسو سلااديينتا ميلها ففو كاتيميداي باريغا يا صدمان واحد كلي ما دمهي مهدنقا سلطان دول با دمهي هادركي با دمهي وان دعينيا وان دعمك سو ختميا waxaan leeyahay ilaahay minnimada iyo nabada Soomaaliland hanoo adkay ilaahay minnimada iyo nabada Soomaaliland hanoo adkay ilaahay gacantiisa dhargisay umada Soomaaliyeed ilaahay gacantiisa ku dhargiyo gaar ahaan umada Soomaaliland ilaahay roob iyo raxmad noo shubo wajama Hussein Jamaa Abdulle iyo Cadfata Hayda Somali Cable TV deegaanka Chirchir ee gobolka Awdal.